kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo safarkiisii ugu horeeyay ku aaday dibadda, dowladda Djibouti oo go'aan lama filaan ah ka qaadatay xiriirka Yuhuudda ay la sameysanayaan dalalka Islaamka, isxilufaysi siyaasadeed oo Imaaraadka garwadeen uu ka yahay oo Nairobi ku sii xoogaysanaya, iyo Imaaraadka oo dejiyay habka ay gacanta ugu dhigi karaan siyaasadda Soomaaliya, laba talo oo qeyre uu horey ugu soo jeediyey farmaajo oo haatan ka dhaqan galay Villa Soomaaliya, Roble oo culayskii ugu badnaa kala kulmaya soo celinta wasiiro daacad u ahaa Khayre, madaxweyne farmaajo oo hal arrin uga digay shacabka Koonfurta Suudaan, iyo Trump oo fariin ka soo diray isbitaalka lagu dabiibayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana from si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha Oktoobar 2020. Warkii oo dhan aynu ka horeynay: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu safarkiisii ugu horeeyay maanta uga ambabaxaya dalka dibaddiisa tan iyo markii xafiiska si rasmi ah loogu dhiibay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sida aan xogta ku helayno waxa uu ka qaybgalayaa tacsida magaalada Kuweyt ee dalka Kuweyt loogu qabanayo amiirka geeriyooday ee dalkaasi Sheikh Sabah Al Ahmed Al Sabah. Sheikh Sabah ayaa geeriyooday 29 bishii September kadib muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaas lagu aasay isla maalinkii xigay ee 30 September. Waxa uu ahaa 19 jir dalkaasi howlo muhiima u soo qabtay. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu ka mid yahay wafuudka imaanaysa waddamo kala duwan oo caalamka ah oo halkaasi tacsida u tagaya, islamarkaana u muujinaya in ay la dareemayaan geerida xanuun kale ee ku timid hogaamiyihii dalkaasi oo wax badan Soomaaliya taray intii uu talada joogay. Dalka Djibouti ayaa waxaa go'aan lama filaan ah uu ka qaatay guud ahaanba wadamada Islaamka ee xiriirka la sameystay Yuhuudda iyo kuwa haatan doonaya in xiriir toos ay la sameystaan Israa'iil. Madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hor yimid xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo dalalka Jaamacadda Carabta ku mideysan ay la yeeshaan iminka Yuhuudda. Madaxweyne Geele oo ka hadlayay xiriirka dalalka Bahrain iyo Imaaraadka ee Yuhuudda ayaa sheegay inuu arko mid baalmarsan heshiiskii 2002 ee Beirut oo dhigayay in heshiiskii nabadda lagu muujiyay in dalalka carbeed ay soo celiyaan xiriirka Yuhuudda. Haddii ay ogolaadeenna in Israa'iil iyo Falastiin ay noqonayaan laba dal oo jaara, ay tahay wax aan ku jabneyn xiriirkaas, laakiin ay u muuqato in xiriirka ay wadamada carabta la sameysanayaan Yuhuudda uu yahay mid lagu bahdilayo walaalaha Falastiin. Mr. Geele ayaa sheegay in weli ay ku taagan yihiin hindisihii ku yimid 2002 boqor Cabdallaha Sacuudigana uu garwadeenka ka ahaa ee geeriyooday, wax ka baxsanna aysan haatan Djibouti aqbali doonin marka loo eego xiriirka loo kala dhuumanayo ee Yuhuudda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalalka heshiiska iyo xiriirka lala yeeshay Yuhuudda ay dantooda u arkeen heshiis ay la yeeshaan Yuhuudda, balse Jaamacadda Carabta wax shaqo ah aysan ku lahayn. Wadamo dantooda u arkay inay xiriir la yeeshaan Israa'iil ayaa jira, dadka Falastiiniyiinta way jirayaan, hadafkooduna mar uun bay gaarayaan, wayna xoroobayaan, annagana hadafkeenii hore ayaan weli ku taagannahay, uu yiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo carar ay ka muuqatay. Dalalka isutaga Imaaraadka Carabta iyo Bahrain ayaa heshiis ay ku saxiixeen Washington, waxa ay ku cadeeyeen in xiriir ay la sameysanayaan dhinaca iyo Yuhuudda, iyadoona Trump uu halkaasi ka sheegay 9 dal oo carbeed oo hor leh inay ka soo qaybgali doonaan heshiiskaasi oo Sacuudiga ugu horeeyo. Isxilufaysi siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya xilli isxilufaysigaasi garwadeen uu ka yahay Imaaraadka Carabta, isla Imaaraadkana waxaa la fahansan yahay inuu dejiyey qorshihii uu siyaasadda Soomaaliya hoggaankeeda ula wareegi lahaa. Tan iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday magaalada Nairobi dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, waxaa lagu wadaa inuu gaaro goor dhow madaxweynaha maamulka
Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe siyaasiin mug siyaasadeed leh ayaa halkaas ku sugan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed shirarka qaarkood waa qarsoodi waxaana la la yeelanayaa khubarada dhinaca ammaanka ee Imaaraadka Carabta iyadoo safiirka Imaaraadka uu ku sugan yahay magaalada Nairobi halkaasna abaabul xoogan uu ka wado sida inta badan caadada ahayd mar walba oo la doorasho la galiyo magaalada Nairobi waxa ay ka mid ahayd meelaha laga soo ololeyn jiray ama loogu wanqali jiray ololaha doorashada tusaale ololihii 2016kii Nairobi waxa ay saldhig u ahayd door musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigan oo uu dalka qaaday dhabihii doorashada waxa Nairobi ka bilowday olole iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waxaana ku sugan magaalada Nairobi madaxweynaha Budle siyaasiyiin iyo rag kale oo u hanqaltaagaya in kursiga ugu sareeya dalka ay ku fariistaan waxaa maalmahan soo ifbaxaya in Imaaraadka ay ka shaqeynayaan sidii mar kale siyaasadda Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen maadaama Turkiga iyo Qatar ay iminka si dhow gacanta ugu hayaan villa Soomaaliya siyaasadeeda iyadoona safiirka Imaaraadka oo ku sugan Nairobi la sheegay lacag dheeraada inuu halkaasi keenay lacagaasna wuxuu doonayaa inuu ku kala dilo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee daacadda u ah dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmaha soo aadan waxaa suuragal ah inay ka degaan magaalada Nairobi siyaasiyiin kale oo hor leh oo si weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana su'aashii isweydiinta mudan ay tahay maadaama madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in dalka doorasho uu aado waqtiga doorashada ay dhacaysana la sheegay maxay tahay abaabulka iminka ka bilowday magaalada Nairobi waana arrin shaki badan abuureysa Imaaraadkana uu ku doonayo awooddiisa siyaasadeed inuu ku muujiyo dhaqaalaha faraha badan ee suuragalka ay tahay madaxda maamul goboleedyada Nairobi tagaya in gacanta uu u geliyo laba talo oo uu horey ugu jeediyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii xilka ka tagay Xasan Cali Khayre ayaa iminka u muuqda in laga dhaqan geliyay villa Soomaaliya laba arimood oo Xasan Cali Khayre uu ku taliyay madaxtooyadana ay horey u diiday ayaa iminka u muuqda in madaxtooyada ay dib ka fahantay inay sax ahaayeen labada qodob waxa ay kala yihiin daawadyaal laba sano kor waxa uu ku taliyay in Jubaland lala galo heshiis iyo wada shaqeyn si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka ka hirgasha waa lagu diiday heshiiskii uu qeyre la galay madaxweynaha Jubaland laakiin laba sano kadib madaxtooyada waxay u ogolaatay in ay qaadato wixii ay qeyre ka diiday laba sano ka hor kadib fishil iyo waliba jahwareer siyaasadeed oo guud ahaanba madaxtooyada soo wajahay fashalka siyaasadeedna waxa uu u muuqdaa in uu dhaliyay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay muddo ku qaadato madaxda maamul goboleedyada in heshiis uu la gaaro qodobka labaad ee horey uu u soo jeediyay qeyre ee laga diidayna waxa uu yahay laba bir ka hor qeyre waxa uu ku taliyay in la qabto doorasho loo dhan yahay taasoo ku dhacaysa waqtigeeda iyo in laga fogaado wax walba oo keeni kara qalalaasa siyaasadeed taasoo keentay in colaad loogu qaado layskuna dayo in gabi ahaanba xilka laga taqaluso taasi oo markii ugu dambeysay timid labadii bulood ee xukuumad la'aanta dalka ay ka jirtay waxaa la dareemayay degnaansho la'aan siyaasadeed madaxtooyadu waxa ay ku khasbanaatay inay dib u qaadato taladii qeyre ee ahayd doorasho loo dhanyahay oo waqtigeeda ku dhacda in la hirgeliyo Xasan Cali Khayre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa doonaya in hankiisa uu ka mira dhaliyo isla markaana waxa uu sheegay inuusan ka laaban doonin musharaxnimadiisa dhalinyaro badan ayuu abaabulay si ay olola doorasho ugu galaan waxaana ay baraha bulshada ku soo bandhigayaan waxqabadkii Xasan Cali Khayre intii uu xilka ra'iisul wasaarenimo dalka ka hayay muran xoogan ayaa ka taagan qorshe uu ku doonayo Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha dalka inuu ku soo celiyo wasiirro horey daacad ugu ahaa Xasan Cali Khayre gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Cabdullaahi Maxamed Jimcaale ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kula taliyay inuusan magacaabin wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddaas ay ahayd mid sharci darro ah oo uu soo kordhiyay Khayre maadaama ay dalka ka jirto hay'adda maaraynta masiibooyinka
Abdullahi Maxamed Jimcaale ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr ku eedeeyay xadgudub dhaqan xumo dawladeed iyo isaga oo ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in arintaas uusan ku dhaqaaqin. Abdullahi Maxamed Jimcaale oo arintaasi ka hadlaya waxa uu si cad u yiri: arinta koowaad oo ah shuruucda dalka iyo dastuurka lagu tuntay waxaa ka mid ah sharciga hay'adaha maaraynta masiibooyinka oo ka mid ah shuruucyada ugu muhiimsan dalka. Sharcigaas waxaa baabi'iyey Maaj 2017-kii. Ra'iisul Wasaare Khayre oo ku eedeeyay inuu doonayay inuu ku takrifaro awoodda dowladda, isagoo ugu baaqay sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in gabi ahaanba uusan magacaabin wasiiradii daacadda u ahaa Xasan Cali Khayre, oo uu sheegay inay yihiin kuwa aan waxba soo kordhinayn iska daayay in ay dalka horumar gaarsiiyaan. Waxaana uu ugu baaqay in wasiiradaas xitaa musuqmaasuq ay samayn karaan uuna ka fogaado. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare amarkiisa oo keliya uu ka shaqeynayay guud ahaanba dalka, isla markaana cidna aan wax ka dhageysan jirin. Eedeyntana waxay imaaneysaa xilli uu talada kasii maqan yahay ku dhowaad 3 bilood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hal arrin uga digay guud ahaanba shacabweynaha dalka Suudaanta Koonfureed oo iminka uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Suudaanta Koonfureed ee Juba ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxo hubeysan oo ka jira galbeedka dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray in shacabka looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga, isla markaana ay iminka muhiimad gaar ah u leedahay in shacabka koonfurta Suudaan ay ilaashadaan nabadooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sukeeye, waxaana uu ka warbixiyey murugada iyo dib u dhici xanuunka badnaa ee dalkeena kasoo gaaray dagaaladii sukeeye oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmahaysa haystaan sidii ay uga gudbi lahaayeenna ay ka shaqeynayaan. Wuxuu uga baaqay guud ahaanba wadamada Afrika in looga baahan yahay inay diiradda saaraan horumarkooda oo keliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe, saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu uga hadlay xaaladdiisa caafimaad isagoo 48 saac loo qabtay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo duubay muuqaal uu uga hadlayo xaaladdiisa caafimaad isaga oo ku jira isbitaalka militariga gacanta ay ku hayaan oo jimcihii galinkii hore la dhigay. Trump ayaa shacabka Mareykanka u xaqiijiyey in uu ka soo reynayo tan iyo markii isbitaalka la seexiyey, uuna dhowaan ku soo laaban doono ololihiisa doorashada. Waxaan imid halkan iyada oo xaalkayga uusan fiicneyn. Haatan waxaan dareemayaa inaan ka soo reynayo. Waxaan aad ula shaqeynayaa dhammaan howlwadeennada caafimaadka oo wagan oo aan uga mahadcelinayo sida ay uga shaqeeyeen xaaladdayda caafimaad. Rajo badan ayaan ka qabaa inaan dibadda u soo baxo, dhibaato badanna ma qabo. Isbitaalka ayaan shaqadeedii ka wadaa, ayuu yiri Donald Trump. Trump afadiisa iyo madaxiisa ololaha doorashada ayaa dhammaantoodba waxaa haleelay coronavirus, iyadoona la soo sheegayo in khatar ay ugu jiraan xubno badan oo ka shaqeeya aqalka cad ee dalka Mareykanka in COVID-19 uu soo rito. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Haga Media waa naga intaa.